maxaad koogtahay khiyaanadii ku samaysay Rihanna ciyaartoyga reer boqortooy ee Karim Benzema? Macquulse ma tahay Rihanna inay keen aasiisa Chris Brown ayay ku ciyaartay nolosha Karim Benzema? Maxaa ka dhacan kara fanaan rabar Amerikana iyo ciyaartoy ka dhalan la liga waddanka Spain iyo kubadda cagta? Dimaay kala haystaan Rihanna iyo Benzema, miyaan odhan karnaa ayaa kala geeyay noloshooda diinta Islaamka iyo tan Kristanka? Rihanna caddayn ma u noqon weysay Karim Benzema si ugu muujiyay dareenkiisa jacayl safarka ka qaarad ka qaarada uu soo geliyay iyada darteed? Wax badan oo ku saabsan arrinkan ayaan kaga hadli doonaa muuqaalkeenna, balse intaasi ka hor aad ayaad ugu mahadsan tahay ka mid noqoshada iyo kusoo biritaankeena channelkeena Baldahab TV. Fadlan ha ilaawina laygaraysa muuqaalka. Haddii aad cusub tahay inaad saarto subscribe, lana sii wadaag asxaabtaada oo u sheer garee. Aad ayaad ugu mahadsan tahay dhiirigelintaada, la'aantiin waxba ma nihin. Karim Mustafa Benzema waa muhaatir ka soo safray waddanka Nigeria. Waxa uu dhashay 1984, daahan wuxuu jiraa hadda 34 sano. Waxa uu Faransiis soo aaday isagoo da' yar, nolol ka soo raabtaday qaaradda Yurub. Waxaanu ka soo jeedaa faamil Muslim ah, kaawo isaga iyo 8 caruur oo dhalay aabihii. Haddana waa laacib gulo badan hantay, haldoor iyo hoggaano waa murqaweynta reer Spain iyo kooxda Real Madrid. Intaas waa wax mucayan oo qof kasta ogaan karo, balse waxaan kugula wadaagi doonaa muuqaalkan gudihiisa, falkii foosha xumaa ee ay u geysatay Rihanna ciyaartoy Karim Benzema. Waa wax iska caadi ama aad u fudud marka ay kugu jeesjeesto inan yaro aan la garanayn ama aan cidna aqoon, balse waxaa fool xumo iyo naxdin ah qofka caansani marka uu kugu ciyaaro saxafaddu ay buunbuuniso sida uu noqon kara qalbigaagu. Uu xunbayay 2014 markii uu dhacay kulankii xiisaha badnaa ee Karim Benzema iyo fanaanada magaca weyn ee Rihanna. Ciyaartoy Benzema kuma filnaan ballaca qaaradda Yurub iyo hablaha ku nool ee waxa uu diyaarad ugu soo safraa waddanka Mareykanka la ajli si uu marun ula kulmo fanaanada la yidhaahdo Rihanna. Waxaana kulankoodii ugu horreeyay ka dhacay maqaayad ku taalla gudaha dalka Mareykanka, waxaana ahayd markii ugu horreysay ay kulmaan xiddigaha Karim Benzema iyo Rihanna. Ciyaartoy Benzema waxaa gabi ahaanba isbedelay habdhaqankiisii, waxaanu noqday mid xaadir ah bandhig faneed kastoo ay leedahay. Rihanna gabi ahaana waxaa isbedelay muuqaalkiisii, waxa uu qaatay silisyo qoorta ah, fargalo waaweyn, iyo surwaalka uu dib u dhigo aan ahayn dhaqankii looga bartay ciyaartoyga muslimka ee Karim Benzema. Arrinkaas ayaana keenay xataa in looga shakiyo inuu ka baxay saacaddii kubadda cagta oo uu ku biiray qaaradda Ameerika iyo fanaaniintooda khaaska. Markaasi kadib way ceesh iyo milix nocdeen Rihanna iyo Karim Benzema, iyagoo fadhiistay meel kasta iyo maqaaxi kasta, si weynna ay mar walba laysugu arko ay wada socdaan maadaama yihiin dad caan ah. Waxaa badatay cunsuriyadda lagu hayay ciyaartoy Karim Benzema maadaama uu yahay wiil Muslim ah, waxaana ka soo horjeestay dadka reer Mareykan ee haysta diinta Kristanka, iyagoo leh kuma qalma wiilkan yare Muslimka ee daciifka ah. Waxaana si caddaana dhagaha ugaga qayliyay kuna horreeyey kumanaan kun oo tubnaa faafta hore ee goobta showga ay ku qabsatay fanaanada Rihanna waqti uu gacanta haystay Karim Benzema. Maxaad filaysaa inay dhacin markaasi kadib? Rihanna waxay u sheegtay Karim Benzema inuu brefad ka dhiga nolosha ka dhaxaysa labadooda iyo xidhiidhka ay wada leeyihiin uu ka daayo babliga iyo meelaha caddaanka ay dadku joogaan. Karim waxa uu aqbalay arrintaasi, balse waxaa dhacay arrin aanu filaynin, keentana yaabka iyo lama filaanka ay ku noqotay noloshiisa isaga. Kadib markii uu ogaaday xidhiidhkii kala dhexeeyay Chris Brown iyo Rihanna oo si weyn loogu xamanayay waqtigaasi, dadkuna ay u qaadaan dhigayeen, Karim ma uu qarsan dareenkiisa iyo hinaaska uu dareemay waqtigaasi. Waxaanu si dhab ah ula hortagay gabadh la yiraahdo Rihanna isagoo kala hadlay arrimaha Chris Brown. Durbadiiba waxa ay sheegtay inay kala dhammaadeen ninkaasoo ay ka qanacday, balse Karim arrintaasi waa uu dulqaatay, waanu u dhegaystay maadaama aanu isagu waxba ka qaban karin, waxna ka beddeli karin. Muddo kadibna waxay gaadhay ciidii Kirismaska ee dadka Mareykanka iyo waddankaasi, waxaan uga soo safray waddanka Spain si uu ula kulmo Rihanna ulana qaatay jawiga ciidda, balse Rihanna waxay ahayd gabi ahaanba mid qalbigeeda uu ka guuxayo eegaskeedii iyo ninkii loodhan jiray Chris Brown. Waxaanu ka soo qayb galay showgii ciidda Kirismaska, markaasi Karim Benzema waxa uu fadhiyay qaybaha dambe ee stage-ka halka Rihanna ay ahayd fanaaniinta heeseeyay. Si la mid ah waxa kula jiray showga oo la qaaday heesaha ninkii loodhan jiray Chris Brown. Waxay goobtii ka qaadeen heeso badan oo jacayl ah
إلا ما الرعاين يساهم ويساهم وكموضة درينك تشعيل أيو قبت الفنانك كريس براون هالغاس وكريم بانسيما ومدحة كورسيك كوكرا عضي إنديه سناي ديقوا كادين كريم وحاو كباحا إنتي شوقو السعودي إساقو كحيسي قاريقيسي السبب الله حريده هناسك عرضة بذن أيو دريم يو ومركا عين سوى ذا هالدين مدو قاري سلابا عشو كونا سوقيا يقودا هدالك مبريكن كوانو ولي لابن أيو حتى قد تركيسا كوسو قري ساحيب كيسا خاسكا كريم بانزيما إساقو يري وحي كتش بيسي قلبيقا وحانا كو عيارتك بيبيها بنالوشيسا ساعدير كدبنا كريم وحو أخريستي برنامج كاسو وصو قري ساحيب كي وحانا وحلقوي دي سؤالو كوصاب سانا رماعك لدي حيير ريهانا وحانو شاقيني فصح كتاهاي نولوشي سانا إساداسي وقرد ماتاي قبرني لسو عطاني ساقو عانو لسو عن كريم شرفتي سانا أنا ياهين درين كستو وغادنا يكي قيمة بضان تاهاي ديقنا تيجي شرفتي سانو إلاشتو جعيلكي بان سيما لغو حميي مسافة دي وسو سفر جيري يو وقتي وسو هرين تبا وحا كلو ميساق ريهانا وحانا وكتر تري حسوس تيسا إساقو سمايستي فاميلو خاص ديساقا قورسدنا قبر كلو عادو غروح بدن بلسي أرين تاسي قبي هم بوحو كدقي بريفاد عدنا ما يوغانين مسي وقتي هبين هبين دا كمي دا إنو صوق غالي لايف إساقو لو وداقي لايف كاسي ساحيب كيسي آت كو غاليقا ها إيه آت كسوش علايين وحانا وسوال كوي دي ولي ما تشعش رهي ريهانا وحانا ودا حتى بيت كدا ينستقرام كفلو ميهي إسكدا نولوشي دينا كفكري هدنا وحان قصارة واركاين انو كهذا لدقيقة كمي دي نولوشي دا وحاي قادن يسا نولوشي دا انا وحان قادن يا نولوشي دا وغار كمي دا كلمة دي ويودين كالي دا كريم بازيما بل سمركا اي مغشي ريهانا ريمها نو عاسيا ايو يدي كريم كان صبحي افكي سيو كردو واقعي waxay soo aaday dalka Spain si ay ula kulanto waxaana isku soo beegtay xilli ay jirtay ciyaar classico aan shaki badan laga qabin sababta ay u timi ciyaartaasi oo dhexmarisay Barcelona iyo Real Madrid kana dhacaysay garoonka Bernabeu ee Real Madrid balse waxay cadeysatay inay tahay taageeri Real Madrid ah waxayna soo xidhatay funaanada number 9ka ee uu khaaska u leeyahay Karim Benzema si ay ula hadasho hadal uu dhexmaray labadooda balse Karim حتى waxa uu dafireeyay joogta garoonka waanu iska inda tiray mar wax laga weydiiyay arintaas isaga waxa uu yiri waxay wadataa nolosheeda ana waxaan wataa nolosheeda waxa jiridada ay soo dirtay si aan u wada hadalo balse miimo marka midasi aniga waxaan ahay haasley imka sidana waxa ku burbtay gabi ahaanba ay ku kala fogaadeen Karim Benzema iyo Rihanna xididkoodi waxa si dhacday oo aad fool xumeyd فدا حتى آد كو ريغيسي آد كو فوشحون إدح مريسي كريس براون إيا نكال آده كريم بازيما يسيدوك اللي ريهانا إيا دو الله إسكود اللي عينو يمر والبسو الكود اللي استبو وضي مقالدو ذا آرين تاسينا وحفال حمكو دريم إيا نكال آده كريم بازيما هادا با داو ذا وحي تيسو أشياء وحي سكو ويدين تمضاني محاي مهيمو تاينو بربرا مركز تاو عيود عدا حديد كددك عانكا سيدانيو كالي haddaad u baahan tahay isku dhaca burburkii fanaanada Rihanna iyo Chris Brown bilowgii iyo bilowga sheekada waxa jira muuqaal aan kaga diyaariyay dib ayaad ugu laaban kartaa YouTube kana Baaldaha TV hanay labin inaad like garayso subscribe saarta channel ka si aad ula socoto muuqaalada dambe aad ayaad ugu mahadsantahay midaasi